my boy. وطنها اذا اباري شركة كوباهي عشق بقوكاري اوه يبو برباري دكتر مركو يباري قرن واوحي ايقاري دكتر مركو يباري قرن واوحي ايقاري دكتر مركو يباري بير قرن واوحي ايقاري شرم اباي هذا لو صاح رغا وانتو هو دنبيسي هيسي سراب يعني معنا انتو دنبيسي وطبعا عشان سوطالا وهيسي تو دنبيسي دكتر مركو يباري قرن واوحي ايقاري بير بس انكا نيكا لما قبا كرا لما قبا كرا شرم اباي سو اختار دو اختار اختار مركو يباري بيري قرن واوحي ايقاري بير هدي الدكتر اللي قو قيو يا دكتور در هدي اللي قو قيو قرن واوكو ما سو صارك وراكو ما سو صارك وراكو سعو الله سعو هذي كان تجعلاتي مدربان كوكاذي مالكيان كوكاذي وقتان كوكبدبادي هذي جاي غادي إيه أغلادي إيه أغلادي إيه أغلادي هذي جا كولي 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 قف كولا ميدا مالي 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 هذي جا كولي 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 قف كولا ميدا مالي ادیگا کلی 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 قف کلی میدمالی مالی مالی ادیگا کلی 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 قبر کلی میدمالی دعمی ملاب تا دکه هلی ادیگا کلی کلی قف کلی میدمالی مالی مالی بکلی ای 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 شرم باج نسیده هدا ابتدى عدى قنا انتدى فاميليا اصحاب تدى هما حضل انتدى وانكدى بسعودي الا يرى انتدى وانس برينا نولان الا انتدى لا انتدى عدي قلا انتدى بيبي بيبي اوه بيبي مرولي بو حكا شقي عدى انتدى وانت علاها انا جوبو اكتدى قال ايقو قبا بيبي دبتدى اوه ايقو قبا بيبي لابتدى بيبي فيتامين waxaan ka shaqeeyaa dantaada bir baby ku qabo laptopada igu qabo dabtaada ayaya hada asagu xaaskiisa waxa maanay sharma boy xasbu leey la soo adiga ma waxa ku maanay ya la soo nuuymay zahray xamsay waxaan adiga kugu doortay waadiin magaran kara jacaylkeena damiin lin lin mida mushkal marin midana adigu waxaan kugu doortay waa diin biiri liin liin mushakal maarin taway ku lahaa mis mushakal maarin de maarin waa kalar mushakal ma walaa cabaaye de taas shar ma baa weydinina isaga u deenay taasi adi kula sima malle walle on kula mel diga malle walle adiga nafta ilalle alla adi moye maya mid kale lan adi kula sima no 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 an habada wanti wanti habada ku socol shar ma baa مدانا دي كولا سيما مالي والي ام كولا مل دي غو مالي والي ادي غا نفتا الى اللي الله ادي موي ما يميت كالي ماي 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 ادي غا نفتا الى اللي بو كلي بلو سام كلي ادي غا نفتا الى اللي ادي موي عيد كالي ادي شر ما با نفتا هدو بحي كرو ام نفتا اذا قف كالي مالها كردي ما داعيش نفتا اذا انا قالي شر ما با حبت داسي نو اكا اشنا ادي كالي رياكشن كي يقدا شر ما با يقدا يقدا lana di kula sima male male adi kula mel diga male male adi ga nafta ilale wale adi moye maya mitale watana ha adha abaray chirka kubahay ashaq bukku garay yo yugu barbaray daktar marku yabari garan wa wixi garay daktar marku yabari garan wa adi ga garan wa odkar baka ali sini wali garan wa sharma boy pesta an waxaan jecelan lahaa magaciisa in laga dhigo dhaqtar markuu i baaray garan wa wixii gaaray laakiin nasiib xumo heesta inta ugu dambeysay ay kaga baxayso ayaa laga dhigay titerka amba titerka heesta oo ku ah on isku dili kara dartaa hada sharma boy heesun bulee yarun ha moodina waan isku dili karaa dartaada kalmada soo horay jirtay filmaanta maaragtay ee hindida iyo maaragtay iyo hollywoodka iyo bollywoodka ka jir jirtay waan isku dili karaa dartaada hadda 2020 la tagay makaac baa socota waan isku dili karaa waa sheeko dhar weyn adiga
அதிகம் குச்சலாதை நிதடபன் கூப்பாதை மறுக்கியம் கூப்பாதை வாட்டம் குகுபது பாதை அதிக யோகாதை இக ஒக்கொலாதை ஒக்கொலாதை sharma boy wa wa ninka waxaan ku leeyahay sharma boy sidan oo kale weligii muusan uu soo haysin kelmadaha maanta ka dhacayana maanta maadaama lacal laga yaabaa inuu xaaskiisa aad iyo aad ugu xusay sanadka cusub saas darteed ayuu jacayl dhaba ugu sii qaadaya xaaskiisa ma doorsado gabar kale wale kulama guursado la'aanta macanay ma harsado dunidan qof kale ma ma guursado la'aanta macanay ma harsado dunidan qof kale ma fiirsado ma doorsado gabar kale wale kulama guursado la'aanta macanay ma harsado dunidan qof kale ma fiirsado nafta saraka oo ciyaar bay leedahay kulama guursado ay kule ay xadaasay ay bareex farxadu waa badabtaada kulama guursado buu kule ka hor sharma boy waa muslim hadana xabad kaliya tu daart marka ragga afar bana loo banaaniyey way fiican tahay laakiin sharma boy xabadii uu guursado u haysaya in uu keliga la sii joogo yacni taas buu u sheegayaa maca ma garta marka yacni uguna farinna waa u dirayaa ragga in kulama guursado naga daaya buu ku leeyay isaguna de laakiin lama joojin karee sida farxadu waa badabtaada quruxdu waa dhabankaaga malama barin dhegtaada dhaqanku waaba agtaada tayadu waa naftaada tayadu waa taada waan ka fikiraa dantaada waan isku dili karaa dartaada waa sharma bay ninka haysta isagoo dhammaanayaba kursigii buu kaaga kacayba marka maxaa ku harsan ee anagaba ku cilaanaya waxa ma harinba sidaayo nabaday assalaamu calaykum dhammaan salaam ee asxaabta channelka ku xidhan FG mahad waxaan leeyahay maalin wanaagsan haddii aad ka heshay reactionka like subscribe saar commentigana raaci waxitaanka badan bay soo socdaan reactionka haddii aad ka heshay intaas commentiga nagu soo gudbi qaybta fikirkaaga sidaas iyo nabaday